مدافعين حسن الشيخ محمود ان او صن اهين مدحوين عصب لكن هوشان امنيغنا سفي عن اولى سعودي افرت سنه او جوجي مال في عن وسو غارسي هلكي وسو غارسي او كسي ام بقاده دونو اسلام مركاس لا سو ابجر دونو كوخدان الشباب امنيغا دالكان او نوقون دونو مد حسلون سي لو هيلو مالغشي يو كوبين دقاله او دالكان او ييشو dalka waxaa la soconaa in maaratay batroolka iyo arimihiisa ay soo dhadhow yihiin laakiin maalgashi noocaas oo kale wuxuu imaanaya marka uu dalka ka jiro amni uu ka jiro amni la sugo iyo amni si wada jira maaratay laisaga qayb qaatana waxaa kow ka ah in siyaasad degan oo wadar ogol ah ay dhex marto dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka labadaba marka aad ma isleedahay hal sano ayay ku bixi kartaa waan isleeyahay sababtoo ah ciidan nagu filan oo tababar fiican qabo waan qabnaa mar haddii kooxdan lasoo afjaro dagaalka lala galaayo inuu noqdo dagaal maaratay ujeedkiisu uu yahay maalinta uu bilowdo iyo muddada lasoo maaratay lasoo afjarayo laisla garto waxaan aaminsanahay admis waxay u joogto un waxa waaye inay kooxdaas la dagaasho laakiin haddii ciidanka soomaalida ahaa ay helaan saddex waxyaabood waa agabkii dhaqaalihii iyo maaratay tababarka ay helaan kooxda al-shabaab fursad uma laha ciidanka soomaalida oo boqol kun ku dhow iyo shabaab oo 7 kun ilaa 10 kun lagu qiyaas inay tiradooda taaban dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo laakiin waxay u baahan tahay oo keliya jihaad siyaasadeed oo laga midaysan yahay in kooxda looga hortago si loo soo afjaro joogitaanka admisan waxay ku xiran tahay soomaalida oo maaragtay siyaasadeeda ay noqoto mid degan si loo helo maaragtay amni siyaasadeed oo looga hortago kooxahan khatarta ku ahaa jiritaanka qaranka soomaaliyeed fariintaada ugu dambeyso madaxweynaha cusub aa u direysa dhanka amniga ku saabsan maxay tahay amniga sidiisaba waa wadar ogol waaye in laga wada shaqeeyo waaye shacabka soomaaliyeed iyo dhammaan maxaan ku yihahdaa soomaalida inteeda waxgaradka ah waxaan kula talin lahaa in aanan lagu hadlayn dowladda keliya haddii shacabka iyo dowladda ay wada shaqeeyaan waxaa hubaal ah iskana kaashadaan ka hortaga kooxdan khatarta ku ah soomaaliya ee al-shabaab in lasoo afjari karo qeybta ugu weyn waxaan dhihi karo 50% in lasoo afjaro dagaalka afshabaab waxaa ka ah shacabka soomaaliyeed marka shacabka inay kalsooni siiyaan shacab dowladooda dowladdana inay kasbato kalsoonida iyo quruubta shacabka soomaaliyeed si dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab maaragtay uu noqdo mid hirgala mirdhalna ah dalkan uu hore ugu socdo maalgashi iyo dhaqaalaha iyo maaragtay baraarihii iyo buraaqadii soomaaliyeena ee mar kale faceed dib ugu soo laabato dunida bimaalow center moolka bimaalow beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay bimaalow center xog ballaaran ma naga siin kartaa haa moolka bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay ma xarunta ganacsiga ee bimaalow baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo bilaash maaha hadalkaygu bimaalow center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha tayadu waa mid lahuba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto ha ahaato elektronik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso bimaalow center moolka bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektroniga sida qasaaladaha frinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan meek ab tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa bimaalow mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan kaa lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyey bimaalow center xarunta ganacsiga ee bimaalow barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee macalin bimaalow